xarunta dhexe ee warbaahinta shabeelle ee muqdisho waxaa maanta lagu qabtay isku aadka tartanka iskoolada bisha barakaysan ee rabadaan ee ti v-ga iyoraadiaha shabeelle tartanka sanadkan oo ay ka qaybgelayaan iskool oo ku yaala muqdisho ayaa ka duwan sanadihii hore maxamed cabdulaahi salaad oo ah gudoomiyaha tartanka ayaa ugu horrayn goobta ka hadlay saaxib yaal waxaan isku raacnay qorituurkii qaabkuu dhacay isku aadkii oo idil iyo sharuudihii tartanka dadweynaheenuna waxaa ay markaasi muhiim ah inay la socdaan tartanka iskuullada gobolka banaadir ee shabakad wurbaahinta shabelle e qabanaysa waxaa markaasi bilaabanaya maalinta berito ah oo ramadaan uu kwanooyahy hadi ilahuu raalli ka noqdo xauntaidaacada waxaa guud ahaan isugu yimid lix iyo labaatan iskuul oo ka mid ah iskuulada markaasi ka qaybgalaya tartanka iskuulada sare ee goboka banaadir ee idaacada shabele sharuudihii iyo wixii oo dhan waan hordhignay macalimiintii iyo dhammaan maamulka iskuulada waxaanu isla wada qaadanay in tartankaasi uu noo bilawdo maalinta berito ah waxaana ay noo noqon doontaa haddii ilaahaydma tartan ku dhisan si markaasi ilaahay hordiisa cadaalad iyo markaasi kala dambayn iyo nidaam macalimiinta iyo maamulka sidoo kale waxaan ku heshiinay tartankiias inta uu socdo iskuulkii ku xadgudba in bilaas sharuud uu tartankaasi isagana uu isaga baxo annagana haddii aynu cid qalad u geysano in bilaa markaasi sharuud aan cinqaab ku mutaysanayno maadaama isla xisaabtan loo baahan yahay tartannata waxaan qabanayno ni lakaga baahan yahay cadaalad marka ay dhammaan maclimiinta iyo saaxiibada kaleta waxaan ugu bishaaraynaa hadii ilahay naftabaaqa uu nooga dhigo tartankaas inuu nogu dhammaan doono si cadaalad ilahna waxan weydiisanaynaa inuu si fudud bilaadhib ah inugu dhammeeyo kuwii markaasi waajibaadka ilaahay ou kor saaray guddana ilahay inuu naga dhigoy insha allah waxaa isna goobtaa ka hadlaya maxamed dheere ouu ka socday jaamacadda imaamu shaafici oo sanadkan loo xushay diyaarinta su-aalaha ku baxaya tartanka maanta waxaan usoo kacay inaan ka mid noqdo ama aan goobjoogka ahaado barnaamijkaas isku-aadka ah oo maadaama ay jaamacaddu sanadkan taabogelinayso tartanka oo su-aalaha ay soo diyaarisay jaamacadda ima mushaafiici marka wa laya dadka ka qaar inay su-aalaha xoogaa isyaro weydiinayaan leeyihiin jaamacaddu su-aalaha ay diyaarisay waa su-aalo nooce ah waa su-aalo caynkee ah

oo qurux badan aan nnan su-aalahaas kusoo diyaarin doono hadii ilaahadmo annagoo markaas damaanad qaadeyno ka jaamacadda ma mushaafici ahaan in maanta bishaan ama tartankan n nala mahdiyo oo la yidhaahdo su-aalihii jaamacadda mushaafici ee diyaarisay aleylahay meelna uma eexanine cadaaladdii ka shaqeysa insha allah waan rajeynn hadii ilahaydmo waan dadaalayna karaankanagaa ugu dambeyn waxaa madasha qurutuurka ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta kalamatalaysa iskoolada tartanka oqabaabiilah alxamduilaahi rabilcaalamiin sumsalaatu wasalaam calaa cshraf alambiyaa ilmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin ama bacda awalan allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskaleh ee noo suurta geliyey halkaan inaan isu imaano ee naga dhigahadan dan islaam ah ee midda xegtaa waxaan u mahad celinayaa t v-ga weyn ee idaacadda shabeelle oo noo qabanaya tartan aqooneedka sanadkan eebisha ramadaan ee iskuulada gobolka banaadir aaday ugu mahadsanyaiyagana jasaakum allahu khayran ayaan leenaha mar weliba sideedaba waxaa loo baahan yahay in la helo waxaaay dad tacliin leh aqoonyahano ah si bulshadan ay wax ugu bedelaan marka mar waliba idaacadda iska holshay inay howshaan ay qabatona aan u mahad celinana inshaa alla tvga shabeelle iyo jaamacadda imaam shaafici iidan ay su-aalihii ay soo diyaarisay idaacadda shabeele aaday umahadsan tahay inay ka qeyb qaadato waxbarashada ina kor u kada soo kobdo tartanku waxay imaaneysaa arday aqoontiisa kor loo qadaaadadoonto marka waaa aad baagu mahad celinnaa maamulyaahaadan aasataanooka socda skuulka alhadi aad baan ugu faraxsan waana soodhaweynenaa waaa mahadcelin jaamacadd imam shaafii oo barnaamijka soo diyaarinaysa su-aalaha waxaan rajaynaynaa dhammaan tayna inaan wada guuleysano kii laga badi iyo kii badi dhammaanba ina ardadu wada guuleystaan aan rajaynaynaa tartan aqooneedka bisha rabadaan ee loo qabanayo iskoolada gobolka banaadir kana bixi doona t v-ga iyo raadiyaha shabeelle waxaa sanadkan taabagelinaya cisbitaalka samakaal oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada muqdisho khadar cabdiraxiin ibraahim shabelle t v